بسم الله الرحمن الرحيم وكلانتي وعنا ونكسن داود يلميل كستيدن شوكتاني يقوب كستيدن لقد داوان ايسان كنسو دواد واركي عالم كا وضهدهان وكلاك داواتان تلفيشن كعالم بيقى يساب تيفي واركو يحيدن كيقى من يحرون تاو تيفيقو كل ايهي مقالة دهار قيسة وحيد لسعة سين دونتاني قو هبه هارون إبراهينا قد بدا واركا كو داوان دونتان وحاكا مدنقان دونا madaxweynaha Soomaaliland ayaa xafiiskiisa kulan kulay yeeshay mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dawladda kulankaas oo lagaga hadlayay waqtiga ku habboon ee dawladdu qaadanayso shaqaalaha cusub ee sanadkan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Soomaaliya ayaa ku laabtay magaalada Baydhabo isagoona ka warbixiyay shir uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho Xisbiga mucaaradka ee cid ayaa sheegay in guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliland dib ugu soo celiyeen dacwada ay dhawaanta ku ogeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee cid isla markaasina dhawaanta ku biiray xisbiga kulmiye. Lix qof ayaa ku dhaawacmay qaraxmiino oo ka dhacay degmada Qoryole ee gobolka Shabeellaha Hoose. maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa xukun dilo ku fidisay askari hore u dilo qof shacab ah ciidamada dalka Kenya ayaa guulo ka sheegtay howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka Sariira oo ka tirsan Baraadhe daawadeer kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warka ee midkii aadna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan